رجاله هاي الصح دادو حارك حتى كم دعاي باور شيرين كي خيره هذا او كحد قد بي حروبي ميسو وبي كقلبات إذن الله حرين رولكاس حروبي ما وهم كويل بيلينا أو كليا حكومة الفدرال كوال دليل سين خاصة رئيس جارة وال دليل سين رئيس جاره هاي الصح دادو حارك حتى كم دعاي باور شيرين كي خيره هذا او كحد قد بي dadku doodahan arkay wadaroodka marka walaal haday wax ka jiraan sax si nabad loo gaaro si Soomaali ay gacmaha u soo qabsato madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweynuhu dagaalkii maxuu ahaa al-shabaab cid kasta oo Soomaali ah oo mas'uul gacan uu kugu siinaa ha ka aajisina siiw waxaad moodaa in la xoogaa yar ee maxuu ahaa dadabacsanaan ay timid oo hadda dagaaladii difaacan la galay in difaac galay difaacan galnaa balanteena ma ahayn maalintii ugu dambeysay madaxweynaha wuxuu ugu yiri dhinaca galbeedka Hiiraan iyo shabeellada dhexe dhinacaan ilaa iyo koonfur galbeed 14 kadib baan soo gudbaynaa 3 bilood 4 bilood ka soo wareegay markuu madaxweynaha 4 bilood ka badan ka badan 6 bilood ka soo wareegay markuu madaxweynaha sidaas uu yiri marka in muxuu ahaa balanta sida ay u taagan tahay ciidankan oo dhinacaan bas lagu sii wado la joojiyo shabaab waa kuwan xuroobi mayso wabi ka galbeed idoon la xureynin dhulkaas xuroobi ma waan ku wiilbeelaynaa oo keliya waan ku wiilbeelaynaa oo keliya waa in la xureeyaa Hiiraan galbeedkeeda ilaa Baay iyo Bakool ilaa Koonfur galbeed ilaa Kismaayo shabaab meelaha ay ku xoog badan yihiin oo ay wax ka soo abaabushaan oo kuma ka u yeelan meesha waa haddii aanan meeshaas la xureynin madaxweyne ma xuroobeyso mise gawaa galcad ceel dheer xarar dheer xuroobi mayso xaqiiqataasaan hubaa sababtoo waxa weye meeshaan ay kasoo deen qaato hooyaan dhaqaale ay ku haystaan in la xureeyo annaga diyaaran ku ahay ani deegaankaasaan kasoo jeedaa diyaaran u ahay inaan maalintii waa la soo wareeganaa dhinac kale loo soo gudbaa la yiraahdo tuuteyda aan qaato